ujeedada waxa weeyaan ergooyinka haday ku socdaan wax iska soo celiya oo wixii la isku dilay ee halkaa fidnada keenay qolo walayba qoladaada u soo meel mari heshiis imaan maayo. Waxaan is leeyahay waxa la idiin soo diray iyadaba maaha, laakiin waxa weeye oo laydinku martigeliyey oo dowladda gogosha u dhigtay oo madaxda dhaqanku ismadeenu guddiga dhexdhexaadka idinku magacaabeen, xataa dowladdu guddiga ma ogeyn, ma magacaabin. Isimada go'aanka guddiga lahaa waxaa laga durkayey wax kastoo u muuqan kara oo qolo ay ka eegi karto waxay ka dhigato marmarsiyo ama cudurdaar dhinaca baa nalaga ahaa iyo meel kale laga annagana lagu jiifsada. Waxaan rabnaa oo odayaalu marti laydinka yahay oo martinimada ay ugu baahi badan yihiin dadkii iyo meeshaad matalasaan ay tahay nabadgelyo aad ka shaqaysaan, guusha iyo wanaagga iyo horumarka iyo waxa laydinka fadhiyaa waa in dhiigga daadanaya u dhammaado oo istaago oo wixii dhintaan cidi aanay ka daba tegin, wax ciddanba ka daba tegin. Waa khasabo, waa la heshiinayaa laba shay, mid unbaa lagu heshiinayaa. Soomaalidu waxa weeyaan taariikhda dagaalku waxay nagu cusub maaha. Mar ay maanta ka liidato oo aan maanta ragga dhintay iyo hantida burburtay waad kala guran kartaane, cid waliba abaal ku qabto wixii ka tegay inaanay ka xisaabtamin oo bal waxa hadhay aan badbaadinno inaad maalinta heshiisaan iyo maanta ay maalmo kale ka sii fiicnaa ay jireen oo maalmihii ka horreeyey oo aan maanta ahayn waa ka sii fiicnaayeen, laakiin qadar Ilaahay baa ahayd. Waa soo joognay jiida colaadii dhul innaga iyo nimankan deriskanahay Isaaq ina dhex martay 2019 waxba lama kala guran, waa la isu yimi, waxaa lagu heshiiyey inta nool aan badbaadinno. Mag maxaa dhintay, maxaa la kala qaatay, maxaa lagu xay, waxay noqotay waxaan la xisaabin karin. Dagaalada Soomaaliduna inta badan Soomaalidu intay wuxuu yar yihiin caqligu wuu ka tagaayo, nin walbaba uu isla xoog bataayo, uu isla xoolo bataayo, uu isla tiro bataa. Laakiin waxa kaliya la korinaya waa xabaalo iyo nin dhintay iyo nin wiilkiis maanta dhintay oo isyaha walaalihii soo aara oo ay ka daba tagaa oo halkuu lix lahaa oo maanti hore nin ka dhintay shan ama lix kale ama lixduba iska raacdo haddii kale oday u raacaba. Odayaalow, waxaan ugu celcelinaynaa waa dhulka waa la wada joogay. Ugaaska wuxuu yidhi inagu dhexdeenu ku jira waa run, had iyo jeeraada colaadaha beelaha aan darafyada xigin ka bilowdaan hore uma qaboobaan. Laakiin waaya aragnimada iyo dhib soo maristu waxay keentaa ragga dhibtu ku horreeyey inay fahmaan wuxuu inta yar yihiin inay ugu dhow yihiin.